طبعا القيمه قيمه ربع ورك وحالا دي عندنا سدا عالم كودن وا 14 كي بشي لوري ولا باتن لباتن يلا بو خميس كان كوبلا بسون كان غور ريسي ودا شنو قيمه بدني تلك قويقه كوريا اي او اك انه كوبيري هلغنك يا دغالك خلافك كتاغن روشك قويقه كوريا انكستي تهي قوه عيدن هيسات لكن سوا ودان قودونا اسلا مركانا لو اركو ودان ان هيسن شيلن اسكو فرتو اي وخ او كو هول غلو وخا سي لغا يابن يي غنتاليهيسا ردد دهر اي غنتالها كلي بليستيك ميسيلس كاي ملها انه هوب نو يارا او هيستو انت بدان خبرده هوب كان yarka iyo macaddada waaweyn oo kamid ah macadka Sibri ee dalka Sweden fadhigiisa ee magaalada Stockholm waxa ay aaminsan yihiin inay haystaan gumacyo huba oo ilaa 9 hadaba waxa ay waqooyiga Kuuriya u muuqataa inay si toos ah ugu biirtay ololaha ka dhanka reer galbeedka waxaana war qoraal ay soo saartay safaaradda ay ku leedahay magaalada Brescia xarunta waa ee Moscow safiirkooda uu ku dhawaaqay inay aqoonsadeen labada jamhuuriyadood ee DPR loo kala yaqaan midna loo yaqaan DPR midna loo yaqaan LPR oo loo kala jeedo maamulada People's Republic iyo takale leedahay Luhansk People's Republic waxaana ay sheegeen in labadaas gobol gobolka Donbass ka tirsan Donetsk iyo Luhansk ay waa aqoonsan doonaan dal rasmi ah oo ka tirsan beesha caalamka oo sahadalka u dhigeen warqad qoraal ah oo soo baxday iyo wakaaladda warka taas la wadaagay sidoo kale markii waxa la arkay sawirro uu soo saaray safiirka dalkaasi u fadhiya magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia oo shahaadada aqoonsiga gudoonsiinaya hoggaamiyaha deegaankaasi ka taliya labada hoggaamiye gar ahaan hoggaamiyaha DPR Denis Pushilin Pushilin ayaa ku tilmaamay in wada hadalka iyo calaqaad halkaasii lagu xardhay laguna unkay u yahay mid muhiim ah wuxuuna wacad ku maray in qoyga Korea ay ka faa'iideysan doono arrimaha ay yiri kamid tahay dhaqaalaha iyo wax istarka 4,000 oo mayl ay isku jiraan labada dhinac ama si kale 610 kilometers laakiin wuxuu sheegay inay taas kala xiriir doonin ayna wada sameysan doonaan dhawaan ay yiri calaqaad wanaagsan ambassadorka u jooga dalkaasi qoyga Korea magaalada Moscow ee Sin Hon Shaw ayaa bartiisa telegramka uu ku leeyahay waxa uu soo dhigay markii doona sawirada iyo shahaadada rasmiga aqoonsiga waxay sidaas ku noqonaysaa dalkii saddexaad ee aqoonsada iyadoo korsi horeysay dalalka Russia iyo dalka la yiraahdo Suuriya ay si rasmi ah u aqoonsadeen jiritaanka labadaas jamhuuriyadeed arrintan waxay kala muujinaysaa sida adduunku u kala jeestay loona kala aaday laba jiho oo u muuqda inuu bari iyo galbeed u aaday adduunku si kalena marka loo dhigo dowladda dalkaasi Russia waxay bixi doontaa iyaduna abaalka arrintaas ku aadan sidee war ku sheegay xalayna dayaxa waxa la sheegay inuu ahaa sanadii ugu dambeeyay markii ugu ballaarnaa ama ugu weynaa sidee khubarada arinta indhaindhaynta arrimaha sayniska oo bari ugu dambeeyay aad ugu mashquulsan bari inay isbeddelka adduunka kusoo kordhay wax ka ogaadaan wuxuuna ka fahmaan haddii ay dabcan ay ka faa'iideysanayaan cilmiga ilaahay dhulka kusoo dejiyey ayaa sheegay waxay sheegeen in dayaxa uu ahaa mid buuxsamay isla markaana u muuqday mid cabrahaan weynaaday sida qaar ka mid ah khubarada ay sheegayaan waxay sheegeen in dayaxa heerka sare noqday ama weynaaday ee ka dhigan tahay waxay ugu yeereen inuu markii guriisay meeraha dayaxu uu aad ugu soo dhawaaday meeraha dhulka way sheegeen inay taasi keentay inuu dayaxu weynaado isla markaana uu iftiin iyo waliba sidoo kale balaar aad u qurxoon u bixiyo qaar ka mid ah dadka ayaa loo sheegay in kursi horeysay ay daawadaan sida ay wararku ay sheegayaanna dadka qaarkood ayaa safaf u galay dalalka geeska Afrika waxay ku beegneen xilliga toddobada ama loo yaqaan markaasi halka saac ehbeenimada wararka waxaa la dhigay dadka sida dunida oo dhan dabashan qiimaha leh dawladda dalka Ethiopia waxay sheegtay in ay jeelka u taxabtay markaan ay xidhay madaxii arrimaha gargaarka dalkaasi Mitiso Kasa kaasay ku eedaysay in uu ka shaqeeyay waxay ugu yeedhay iibinta raashinka gargaarka ee loogu talagalay dadka iyo sidoo kale maryaha loo qoondeeyay dadka dhibaataysan sida ay warku sheegay madaxana ama ergeygii gargaarka ee arrimaha dalka Ethiopia ayaa lagu eedeeyay inuu ganacsi ka dhigay arrinta ama si uu ka faa'iideysanayay dalka Ethiopia ayaa sheegtay in ay ka hortagaysay waxay ugu yeedhay masuqmaasuq qaad fool xun halkaas ka dhici karay dhanka kalena waxaa dalka Tanzania maalmihii ugu dambeeyay laga soo sheegay isagana xanuun nooca loo yaqaan Ebola marburgu oo la sheegay inuu dhibaato aad u xoogan u dalkaasi uu ka hayo wararka ayaa sheegay in ay xanuunkan uu u muuqdo mid dhibaato keeni kara isla markaana ah nooc cusub oo ah waxa loo yaqaan Ebola sixto aan noqontay dad kaga soo waramaya deegaanka Lindi ayaa waxay sheegeen in dadka qaarkood ay la kulmeen qandho aad u daran madaxa oo kala jabaya ama si aad u xanuunaya waxay ugu yeereen markaasi dhiigbax iyo waliba iyadoo sanka dadka uu dhiig ku durdurayo oo dhiig iska soconayo sida hadalka loo dhigay wararka waxaa la dhinacduna sida dunida oo dhan dawashana qiimaha leh farikama qodna qodobada dhinacduna sida caalamka aan efiriyo qodobada kale iyaguna ku aadan dabcan arinta dhinacduna sida Puntland oo ay dhibaato xoogan ka taaganta isla markaana dhiig badan uu ku daatay magaalada Boosaaso maalmihii ugu dambeeyayna 20 qof ku dhawaad ay geeriyoodeen halka la sheegay in 20 kalena ay dhaawac yihiin qaarkood ay garaab yihiin ama il daran yihiin waxa ka jira markaasi wali isku tuurto dhinaca mas'uuliyadda cid qaadaysa dilkaasi ama dadkii halkaas ku leeyahay gar ahaan dagaalkii ka dhacay faafka garoonka diyaaradaha Boosaaso qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland oo ka mid yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo wasiirka hore ee Soomaaliya arrimaha dibadda Axmed
ciise caweed ayaa waxa ay magaalada nairobi ka soo saareen waxa ay ugu yareen kulan siyaasadeed iyo waxay ku tilmaameen baaq siyaasadeed laakiinse waxa ay ku eedeeyeen in guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sacdiya samatar ay ka dameysay waxay ugu yeedheen dhibaatada halkaas ka dhacday mas-uuliyaddana iyada ay qaadi doonto waxay ku eedeeyeen in ay ahayd inay albaabka keliya laga galo ay noqoto puntland madaxda oo ay sheegeen inay muhiimadda koobaad ay ahayd arrinta ayaa dad badan waxay ku kala qaybsaneen sanadkan waxay muujiyeen in siyaasiyiinta puntland ku kala qaybsan yihiin mararkan qaabka loo wajahayo mas-uuliyadda halkaas ka taagneyd laakiinse mas-uuliyiinta laftooda ayaan soo hadal qaadin in dhibaatadan ay sacdiyo mararka qaarkood xitaa ka horreysay oo dhowr jeero hore dagaallo aad u baano ay ka dhaceen islamarkaana dad badan ay ku leedeen wararka waxaa la dhinaca dulanseeda caalamku dhane dabashana qiimaha lehe bari kama qodne muuqaal ayaa isagana la sii daayay oo runtii aana idinla wadaagi karin oo ku saabsanaa qaabkii u dhacay dilkii loo geystay ciyaalkii yaraa ee ardayda ahaa ee deegaanka loo yaqaana ufate ee gobolka taxi dalka maraykanka uu ugu geystay ninkii laayaanka ahaa ee caruurta rasaasta la galay 82 daqiiqo ayuu muuqaalkani yahay islamarkaana waxay wararka u muuqdaan in uu ninkaasi ay in badan booliisku iska sugayeen xoona aysan ka qaban intuu caruurta leynayay qoysaska ayaa ku kala qaybsamay wargeys arrinta soo xaday oo muuqaalkii kaamarada meesha ku xidhnaa soo xaday oo layidhaahdo statement newspaper wargeysku waxa ay dadka qaarkood ku tilmaameen inuu naxariis darro sameeyey kadib markii wixii meesha ka dhacay oo dhan waalidiinta oo ka bogsanaya ama kasoo kabanaya masiibadii ku dhacday caruurtoodii 19 cunuga meesha lagu dilay ahayd uu tusay wixii dhacay laakiinse qaar ka mid a waalidiinta ayaa sheegay in ay ku saxsan yahay wargeysku inuu sii daayo arrintaasi waxayna ku tilmaameen in ay tahay muhiim wargeyskan wuxuu cilaaqaad la leeyahay tv-ga c b s ee dalka maraykanka waxaana si kale marka qaarkood loogu yeedhaa kenis 5 si kastaba ha noqotee madaxda wargeyska ayaa daafacay go-aankooda waxayna sheegeen in lala xisaabtamo wixii ku dhacay ardadana lagala xisaabtamo booliiska maadaama ay muddo aada u badan qaateen wixii ka dhacay rob elementary school maaha ay yiraahdeen wax maraykanka u dulqaada karo sia daraaddeedna inaan xogta bannaanka keenno waxay naga ahayd ay yiraahdeen niyad wanaag iyo sidoo kale inaan tusno adduunka oo dhan in khaladaad aada u weyn halkaasi ka dhacay ama goobta ka dhacay dabcan diyaarad iyaduna soo cagadhiganaysay ayaa daqadihii u dambeeyey diyaaraddu ay dhammaysatay fadhigeeda oo u eekaa keliya in uusan weli uusan suunka calaamada suunka uusan demin duuliyaha diyaaradda balse uu doonayay inuu diyaaradda geliyo baakinka ku aadan geydka ama albaabka ay dadku ka degi rabaan ayaa waxaa halmar keliya la arkay iyadoo qiiq uu ka baxayo taasoo khalkhal aad u weyn keentay diyaaradda united airlines falaydkeedii kasoo kacay magaalada kansas city ee gobolka missouri kana soo degtay magaalada denver ee gobolka colorado ee dalka maraykanka ayaa hal mar waxaa ka dhacay arrin cajiiba arrintan qisada ku dhex jirtaa waxaa weeye habka dadka loo badbaadiyo oo tusaale casriga u noqotay qaabkan waxaa la sheegay in diyaaraddan oo taayiradeedu ay nooca casriga ah ay yihiin ay keeneen qiiq aad u badan oo markii diyaaraddu ay fadhiisanaysay malaha ay ku sibibixatay meel uun ka mid a baa layidhi markii fadhiisigii nabdoonaa ay sameynaysay hase yeeshee dadka ayaa waxay daaqadda ka arkeen qiiq uun kacaya sidoo kalena arrinta waxaa markiiba isha qac ku siiyey oo arkay duuliyaha diyaaradda hal mar ayaa diyaaraddii flaytkii 16:18 magaalada kansas city ka yimid wuxuu isku bedelay ayaa layidhi mid qayla hal mar waxaa la arkayay iyadoo dadka diyaaradda ka shaqeeya shaqaalaha diyaaraddu ay ku dhawaaqayaan ka baxa diyaaradda sida ugu dhaqsaaba ismarkaana dhaafa ama ka taga dhammaan boorsooyinkiin taasoo la yaab noqotay gobadh ka mid a gabdhihii dadkii diyaaradda la socday ayaa duubtay muuqaal oo leedo adrian hatwell ayaa muuqaal ka qabatay waxay ku tilmaamtay wax mucjise oo la yaab leh ayay tidhi in ay 30 iyo 30 ilbiriqsi diyaaradda hal qof uusa saarnay waxayna ku sheegtay inay tani tahay wax loogu yeedhay markaasi high standard safety ama badqab aad state u ah diyaaradda oo dhan albaab kasta waa la ballaqay islamarkaana 30 iyo 30 ilbiriqsi ayaa inka badan 100 qof lagaga dejiyey diyaaradda taasoo la sheegay inay taxadir ku dhaadatay markii dambe waxaa la ogaaday diyaaraddanaysan waxba kasii ahayn islamarkaana qiiqu uu iskii soo kacay balse aysan waxyeelo dhinaca ammaanka haba yaraatee aysan jirin wararka waxaa la dhinaca dulanseeda dunida qaybta 3